xaalado abaaro oo aad u daran ayaa waxay ka jiraan deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado, iyadoo qiimaha la iibiyo xoolaha ay aad u dhaceen qiimahooda. Warbixinta warkan magaalada Cadaado waxay naga soo diray wariyaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif. Abaaraha ka jira dalka ayaa waxay aad u saameeyeen dad iyo dunyada, waxaana inta badan dadkii reer guuraaga ahaa ka lacday xoolihii ay dhaqan jireen. Suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo magaalada Cadaado ayaa waxaa ka jira hoos u dhac aad u ballaaran oo ku yimaada qiimaha la kala iibsado xoolaha. Qaar ka mid ah dadkii xoolahooda u soo safar geeyay suuqa aan lagu iibiyo xoolaha ayaa waxay ii sheegeen in xoolihii ay keensadeen laga iibsan waayey, waxayna intaasi igu dareen xoolaha intooda badan ay ka lacdeen. Boqol iyo konton kun la yiri oo Soomaali arina waa ka soo xun, hala ii bad shaaci, hala ii bad indiid, waa hayaa weli, waa ku qayr dhowrahaya. Wax baqtiyey iyo wax kor taagan bay ahaayeen. Kuwaan si waa socon karaan, kuwaan si boqol iyo konton maraysa sisaale. Awal waxay ka joogeen konton dollar iyo toddobaatan dollar iyo markay dhiig galahayeen saas bay ahaayeen. Awal dollar baa la siisan jiray. Xoolaha sidaana waxay ahaayeen tiro iyo konton. Aduu konton lixdan meelahaasa jooga. Suuqa waxma aana keenan, wax noogad ma hayana ma haysano. Waxa weeye xoolihii waa baabi'een, haddii ilaahayba ku runyay waa wax baqtiyey iyo wax dadkan waa dad tabaalaysan. Wax biyo u keena male, wax biyo siinahaya male, wax baad u keenahaya male, wax u gargaarahaya male. Haddii dadkaas dad caalamka waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi u baahan yihiin gargaar. Saaka waxaan ku arkay awal toddobaatan dollara neefkii ahaa, neefkaanoo kale. Maantana boqol iyo konton Soomaaliya ah laygu baayaa afar boqol iyo konton, maxay u sarifantaa saddexda neef? Shan iyo toban dollar saddexda neef la siintana ariguna ka soo xula. Toddobaad ka hor deegaan lagu magacaabo Jaaq Dhageysto aan tagay ayaa waxaa ku arkay xaaladaad u daran oo halkaasi ka jirta, waxaana dadka deegaankaasi iga warrameen dhibaatada ka jirta deegaankaasi. Bal ka waran, waxaa ka mid odayaasha deegaanka, bal ka waran abaaraha iyo sida idin saameeyaan maanta. Sida jirta ilaahay subxaana qaadira, haddii la kuula horta abaarta naga bixi. Waa sax, waa la jilicsanya, waa u jeedaa haddii lagu waxa meesha yaalyaal oo iska daa wareegaya. Waa gartay. Meeqa qoys aa degan Jaaq Dhageysto? Saddex boqol oo qoys. Saddex boqol oo qoys. Saddexdaas boqol oo qoys cid ay xoolihii ka laadeen miyay jirtaa? Qaarna waa dhammaaday, qaarna waa ku sugan yahay, kuwaan xalay. Ilaahay xaggiis markaan u hadlayo, aan xalaan sidan hameen horo sidan saacaddan ayuu madlanayn. Haddii alla kuu roo yahay hadeer aabahood waa istaagaya goobtii jooga aan haddii la kuuray balday aan waxaan waxba aan hayn aanana warheedhaha balbaba arka abaartaan si aadahay noo saameeyday. Anagu hadda deegaankan aan joogna si aadahay u saameeyday. Dad badan baan ku nahay, qoys iyo laba ma ahan. Hadda ka horna biyaha aan cabi jirnay iyo waxa hadda yarkaho arigaas aan siisano dad qaraabahana sii jiray. Waa garta marka deegaanka magaciis? Deegaankan Jaaq Dhageysto la yiraa. Jaaq Dhageysto? Jaaq Dhageysto meeqa qoysaa ku nool? Hadda anugu ma tira koobi kara, ma sayara, cid badan baa degan. Haddii ilaahayba kuu rooya, hadda waxa aan ku noolnahay tol baana siiyey, wax anagu aan leenaha ma aha. Waa gartay. Arigaygana arigan awalna ku noolaa jirna, arigayguna waayaha suuq neef lagama geyn. Waa gartay. Oo wax la gato malaha. Waa gartay. Wax la qashana malaha. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal iga waran xaaladda hadda ka jirta deegaanka. Codka kor igu qaad. Codka ma qaadi kartid? Waa gartay. Adeer hadda waxay u sheegeen beryahan xaaladdu aad u xumeed, shalay habeenadan xaafadii waxba laga karin, marka waxdaba lagama shidin. Meeqa ciyaala ku jooga? Afar ciyaal iyo xaaskooda. Waa gartay. Ciyaalka iyo xaafadda qoysku dhan wax lama karina ayaamahan. Marka yaa ninka soo gaaray? Awowaadiyimid odan ka war helay? Waa gartay. Marka xaafaddii hadda ka waran sidee tahay? Waliti, hadda codkaaga maqli mayno, waxaan dareemay. Waa gartay. Marka magaaladii waxaad la xiriirtaan iyo wax idin soo gaara?
deegaan badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ka jira abaaro aad u baahsan mana jirto ilaa hadda cid wax ka qabatay. Axmed Cabdi Salaam, Somali Cable, Cadaado.